wasaaradda warfaafinta ee wadankaasi etoobiya lagu sheegay guud ahaan war ay somalilan aada uga xanaaqday xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya magaalada adis ababa iye sidoo kale xisbiga mucaaradka ah ee wadani oo ka hadlay waraaqda galabta kasoo baxday dowlada federaalk ee dalkaasi etoobiya kadib markii madaxweyne muuse biixi cabdi uo saacadihii ugu dambeeyey kasoo duulay magaaladaasi adis ababa islamarkaana uu ku sugan yahay magaalada jigjiga ee xarunta dowladaganka soomaalida ayaa dowladda etoobiya waxa ay soo saartay war ka duwan wixii laysku ogaa ee guud ahaanba magaalada adis ababa ay ku kala saxiixdeen حينها سمع الله المسبح عبد يسوع كلي رجال هذا الكاسي توبيا بي أحمد هذا بقى محاسوك كردي أو جدهان موقف كي دور ده فضل على كذا الكاسي توبيا حزب معارض كاي وضني أي أفك فرت سعديه وجدا بي كان هاللي أرنا فربضا أو أي كجران خيانة ده أي سمين أي دوردة ده فضل على كذا توبيا iyo ururka igad ama urur goboleedka igad oo war soo saaray saacadihii ugu dambeeyey warkaasi oo ay ka xanaaqday dowladda federaalk ee soomaaliya isla markaana ay ka dalbatay in raaligelin deg deg ah uu ka bixiyo guud ahaan xogeeyaha guud ee ururkaasi oo soo saaray warkaasi waxaan eegi doonaa warka ay qoonsatay dowladda federaalka ee soomaaliya iyo sidoo kale wararkaas sidoo u dhignaa <mogodicna> iyo qodobada ay aadka u dhibsatay dowlada soomaaliya ea dalbatay in si deg deg ah raalli gelin looga bixiyo ayaan eegi doonaa iyo xiisadda ka taagan geeska afrika oo weli sii xoogeysanaysa xili puntland iyo khaatumanah ay madaxa iskula jiraan oo lasoo sheegayo in ay qarka u saaran yihiin inay dagaalamaan kadib markii toddobiy tobankoodii xildhibaan lagu darsaday baarlamaanka puntland doorashadii puntlandna ay qarka saaran tahay oo maalmaha soo socda la qaban doono arimahasoo han yn dhigi doona iy waliba goorta oo madaxweyne muuse biixi cabdi dib ugu laabanaya magaalada hargeysa oo qabanqaabada ay guud ahaan soo dhoweyntiisu ka socoto meelo badan oo kamid ah somalilan xisbiga mucaaradka ee wadani ayaana arintaasi si weyn uga soo horjeestay qoob qbaaa barnaamija kumaqli doontaan saiibayaal soo dhowaada aan ku bilownay waraaq kasoo baxday abaara galownimadii maanta dowlaafre dalkaas etobia wasaaraeawaaafinta isla markaana lagu daabacay boogga kala duwan ee dalkaasi ethoobiya ee warbaahinta ayaa dad fara badan waxay ku noqotay layaab iyo weliba amakaag iyadoo la ogyahay in saacado ka hor ay rawasaaraha dalkaasi itoobiya abiy axmed iyo madaxweyne muuse bixi cabdi e heshiis ku kala seexdeen magaalada dhisaab ee xarunta wadankaasi ethoobiya heshiiskaasi oo dhigayay in ethoobiya hesho labaatan kilomitr oo bad a islamarkaanaa ay dhanka kale somalilan heli doonto aqoonsi heshiiskaasi isdhaafsiga ah oo ka dhacay magaada adis ava ayaa ahaa is-afgarad iyo guud ahaan wax ay ku heshiiyeen balse weli aanan dhaqan gelin balse haatan dowladda federaalk ee dalkaasi etoobiya ayaa madaxweynaha somalilan muse biixi cabdi oo weli aan ka dhex bixin dalkaasi ethoobiya kuna sugan magaalada jigjig ah kadib markii uu saaka kasoo kixitay magaada adis ova waxay wasaaradda warfaafinta ee dalkaas etoobiya waraaq ay ku daabacday woogeeda kala duwan ay ku sheegtay in ay dib u eegi doonaan oo ay guud ahaanba cilmi baadis iyo daraasad dheer ku samayn doonaan inay aqoonsadaan somalilan balse aanay jirin aqoonsi ay somalilan kaga bedelnayeen ama si toosa u dhacaya oo aan ahayn mid meel loo sii marayo halka somalilan ay heshiiskaasi u fahamtay ama shacabka reer somalilan looga dhaadiciyey in heshiiskaasi uyahay heshiis dhaabsiya oo goorta ay etoobiya saxeixdo aqoonsiga somalilan yo si rasmia ethoobia aqoonsatay somalilan in dhanka kale somaliland ay u saxiixi doonto wadankaasi ethoobiya in ay labaatan kilomitroo bada iyo sallig milatari ay ku wareejisay heshiisku sidaas ayaa guud ahaan loo akhriyey madaxweyne muuse biixi cabdina uu u sheegay markii uu garab fadhiyayrerawsaaraa dalkaasi etoobiya abiy axmed balse haatan warqadan ay soo saareen ethoobiya ayaa waxay ku noqotay dad fara badan fajac yamakaag iyo weliba in etoobiya ay laba aflaynayso xisbiga mucaaradka ee waddani ee somalilan ayaa ka hadlay arrintaasi waxaana uu sheegay xogeyaha guud ee xisbigaasi mucaaradka ah ee waddani in arintaasi ay tahay wax aada looga xumaado xisbiga waddani waxa uu sheegay in warqadan laga soo dabadiray madaxweyne muuse biixi cabdi oo aan ka dhex bixin dalkaasi ethoobiya inay muujinayso in etoobiya aysan daacad ka ahayn inay aqoonsisiiso somalilan sidoo kale waxauu dhaliilay qaabkii madaxweyne muuse biixi cabdi uu uga hadlay heshiiskana uu u dhigay ee ahayd in la isdhaabsanayo aqoonsiga somalilan ama qadiyadda somalilan iyo dhulka somalilan qeyb ka mid ah arrintaasi ou sheegay inaanay somalilan u qalmin in sidaasi wax loo dhigo oo qadiyadii somalilan ee dhowr iyo soddonka sano la soo jirinayay in guud ahaanba haatan ay noqoto wax la kala iibsanayo oo suuqa saamiyada caalamka taala arrintaasi ayuu ku tilmaamay xogeyaha arrimaha guud ahaan dibadda -e ee xisbiga mucaaradka ee waddani inay tahay wax aanan laaaa karla aqbali karin waa sidoo adalka udhigay guud ahaan xogeeyahaas xisbiga wadani u hadlay waxauu sidoo kale xisbiga mucaaradka ee wadani u fariin udiray dowlada federaalk ee soomaaliya oo uu ku sheegay in somalilan ay u madax banaan tahay wax walba heshiis walbo ay gelayso iyo waliba tallaabo walbo ay qaadayso ama ha khaldanaado ama ha saxsanaade balse waxa uu la hadlay dowlada somalilan am madaxweyne muuse biixi cabdi oo uu sheegay in haatan tallaabooyinka u qaadaya ay tahay ama ay yihiin kuwo ka baxsan dowladnimada somalilan iyowixii somalilan ay kusoo dhaqmaysay muddada dheer iskusoo wada duubo xaaladu waxay u muuqataa in weli haddana ay dib usoo labakaclaysay dowlada etoobiyana ay arintani kunoqotay laba daran middooro waxaana etoobia la sheegay in cadaadis aad xoogani ay saareen guud ahaam wadamada caalamka iyo sidoo kalewadamada qaarada afrika oo arintaasi aad ugu dhalilay sidoo kale etoobiya waxay cabsi weyn ka qabtaa gudaheeda oo qowmiyado fara badan oo dalkaasi etoobiya ah ayaa gilgilanaya oo doonaya inay etoobiya ka madax bannaanaadaan arrintaasi waxay saameynta ugu weyn ku yeelanaysaa gudaha dalkaasi etoobiya waana sababta ay guud ahaanba etoobiya cabsida u muujinayso xilligan inkastaoo etoobiya danta ugu weyn ee haatan ay leedahay inay tahay bad inay hesho isla markaana wax walba ay u dhaafsanayso baddaasi haddana waxa ay etoobiya muujinaysaa in ay ka galgalato ama ay arrintaasi si kale si u dhigto si indhaha caalamka iyo indhaha soomaalidaba ay uga jeediso heshiiskaasi balse waxa ay wararka kala duwan sheegayaan in etoobiya aysan ka bixi doonin oo heshiiskaasi iyada uu ugu jiro danta ugu weyn ee ah in ay deked ama bad hesho isla markaana ah somalilan xilligan wax dhibaato a oo weyn oo ay ku qabaysa ayna jirin haddii xitaa ethoobiya a ka baxdo heshiiskaasi dhinaca kale haddii aan eegno waxaa arintan ka filceliyey kana hadlay igad oo aada loo sugayay warkooda isla markaana dowladda federaalk ee soomaaliya ay ka mid tahay meelaha guud ahaanba ay ku wada jireen dowladda itoobiya oo haatan xiisadda gobolka ka aloosani ay tahay laba wadan oo ka wada tirsan igad xogeyaha fulinta ee urur goboleedka igad door wakna gabayahu ayaa walaac xoogan ka muujiyay isbedeladii ugu dambeeyey ee ku yimid xiriirka udhexeeya dowlada federaalk ee etoobiya iyo sidoo kale dowlada federaalk ee soomaaliya sidaas waxaa lagu yihi bayaan kasoo baxay igad xogeyaha fulinta igad waxauu sheegay in labada wadan ee walaalaha inay iska kaashadaan sidii nabad iyo iskafgarad loogu xalin lahaa khilaafka haatan taagan iyadoo la ilaalinayo qiyamka la wadaago ee mideeya qoyska igad ayaa lagu yihi warkaasi kasoo baxay igad xogeeyaha fulinta ee igad ayaa ku baaqay in madaxda igad ay ka fadhiistaan arrintan islamarkaana nabadda iyo wadahadal lagu xaliyo khilaafka haatan soo gud ahaanba ifbaaxay igad waxay weli ku adkeysanaysaa sida ay uga go-an tahay horumarinta nabadda xasiloonida iskaashiga iyo weliba isdhexgalka gobolka ayaa lagu soo gebagebeeyey bayaankaasi waxaa haddaba bayaankan aada uga cahootay dowladda federaalk ee soomaaliya sida jiricsan ee loo qoray ayayna dowladda soomaaliya aada uga xanaaqday iyadoo u arkaysa in xogeyahaasi fulinta oo markii horeba ka soo jeeday dalkaasi etoobiya in uu waddankiisa u xagliyey oo uusan guud ahaan arrintaasi dhexdhexaad ama uusan ka noqonin oo shaqadii uu hayey uu gabay oo uu dhinacaasi la saftay sida dowladda soomaaliya ay arrintaasi u arkayso dowlada federaalk ee soomaaliya ayaa si adag uga soo horjeysatay bayaankaa uu maanta soo saaray xogeeyaha fulinta urur goboleedka igad iyadoo u aragtaa mid u xaqilinaya dowlada etoobiya war qoraal ah oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee soomaaliya ayaa lagu yidhi waxaan ugu baaqaynaa xogeeyaha fulinta igad inuu si deg deg ah uu raaligelin uga bixiyo hadalkaasi uuna qaado tallaabo ku haboon waxaa lagu sheegay warsaxaafadeedka in dowlada soomaaliya ay fahaansan tahay muhiimadda xasiloonida u leedahay gobolka ayna mar walba ahayd xubin firfircoon oo ka shaqeysa dadaalada nabadda iyo isdhexgalka gobolka balse tani ay tahay mid guud ahaanba ay xilligan abuureyso dowladda ethoobiya akheerta sharafta leh hwda nagala socoto wuu taniyo kulanti dambe nabadgelyo